waa aabba ku sugan magaalada laascaanood ee xarunta gobolka soob waxa uu si toos u sheegayaa in wiilkiisa u soo gaday qori e k fisla markaana waxa uu kaamirada horteeda ugu dhiibayaa wiilkiisii qoriga isagoo u sheegaya islamarkaana ka dalbanaya dagaalka inuu galoaabahan waxa uu sheegayaa <muchas> in dagaalka magaalada laascaanood <muchas> uu yahay <muchas> mid aadu xun oo siirsafayna waxauuna u sheegayaa wiilkiisa inuusan kasoo laaban dagaalka ilaa uu ku geeriyoodo ama guul uu soo hooyo taasoo ka dhigan in xaaladda magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool ay tahay meeshii ugu darnayd dadka deegaankuna ay qaateen go-aan walba oo ay iskaga difaacayeen moy iskaga difaacayaan maamulka sida tooska horarka sida horarka ugu soo duulaya magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool magaaladaas waxaa ka dhacay isbedella kala duwan oo guud ahaanba saameeyey magaalada dagaalka ayaana u muuqday inuu gaaray meeshii ugu sarraysay ciidamada dadka deegaanku waxay qaadeen tillaabooyin kala duwan oo ay ku baahinayaan xaaladda dagaalka waxaana xabaddu ay ka dhacday meele ay ka mid yihiin tukaraq iyo yagoori oo somaalilan ay ku sheegtay inuu ka dhacayo shir dib u heshiisiin iyo wada hadal boqor buurmadow ayaa xagal daaciyey maamulka muuse biixi isagoo sheegay in la aqoonsanayo maamulka qaatumo xisbiga waddani ee somalilan waray soo saareen iyaguna waxay isku weydiiyeen sababta keentay muuse biixi cabdi in madaafiic uu ku weeraro magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool golaha wakiilada somalilan oo iyaguna u muuqday inay arkeen xaaladdu sii fogaatay dadka gobolada s s cna ay aayahooda ka tashteen aysanna jirin mllmeel la isugu soo laabto ayay si cad u sheegeen in ay qaadayaan tillaabo adag oo ka dhana muuse biixi cabdi xubno ka tirsan golaha wakiilada ayaa si toosa xarunta golahaas uga sheegay in ay qaadayaan go-aanka iyo awoodda ugu dambeysa ee golaha wakiilada somalilan xilka qaadis lagu samaynaya muuse biixi cabdi islamarkaana lagu soo ro oogayo dacwado heer caalamiya oo ku aadan inuu si toosa u beegsaday dadka magaalada laascaanood islamarkaana madaafiicu ku garaacay balse waxaasoo dhan kuma socdaan dhagaha shacabka laascaanood maxaa loo arki waayay odayaasha dhaqanka qaylinaya ururada siyaasadda baroor diiqaya iyo sidoo kale xubnaha golaha wakiilada xildhibaanada ah ee hadda eedeynaya muuse biixii iyagoo eedeynaya shalay inta aysan xaaladu faraha ka bixin dadka reer laas caanoodna aysa hubkooda qaadan dowlada federaalk soomaaliya ayaa la sheegay iyada laftirkeedu inay qaadayso go-aan gooni iyadoo ah kaasoo ah mid hadda si toosa looga soo gudbiyey dhanka dowlada federaalk soomaaliya go-aankan ayaa waxa uu yahay in dowladda federaalk soomaaliya ay u dirto aagaggaasi ciidamo ka tirsan kuwa gorgor iyo haramcad ee dowladda federaalk soomaaliya dowlada dhexee dalka ayaa qorsheynaysa inay daabusho ciidamo ka tirsan kuwa gorgor iyo sidoo kale haram cad islamarkaana ay geyso magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool iyo sidoo kale magaalooyinka kale ka agdhow gobollada s s c ayaa ciidamadan loo daabuli doonaa dowladda federaalk soomaaliyana waxay u aragtay go-aanka ugu sokeeya ee ay qaadan doonto mas-uuliyiinta dowladda dhexe ee soomaaliya ayaa qaatay go-aan kale oo dhifya naadira waxaana go-aankaasu yahay haddii ciidamada somalilan ay si toosa u weeraraan ciidamadan kala duwan ee dowladda federaalk soomaaliya ee la geeyay agagaas inay qaadanayaan go-aan kale taas oo ah in halkaas la geyn doono ciidamada midooda africa ee amisom dowlada federaalk soomaaliya waxay sidoo kale arin la yaab leh u gudbisay urur goboleedka igaad arrintan ayaana noqonaysaa mid dhibaato xooggan ku noqota maamulka somalilan iyo sidoo kale dowladda jabuuti ismaaciil cumar geelle iyo muuse biixi cabdi oo doonayay inay u jelaan urur goboleedka u igadya beesha caalamka inay danaynayaan in wadahadal lagu dhammeeyo xaalada magaalada laascaano ayaa hadda dowlada federaalk soomaaliya waxay qaadatay go-aankaas ka duwan dowladda dhexee dalka ayaa urur goboleedka igaa iyo xubna ka tirsan safaaradaha reer galbeedka ee beesha caalamka waxay u gudbisay in muuse biixi iyo maamulkiisu ay diya aysan diyaar u ahayn nabad iyo wada hadal taas bedelkeed waxay sheegeen dagaalka ka socda magaalada laascaanood arrinta kaleee lagu joojin kara inay tahay in dowladda federaalk soomaaliya ay ciidamo geyso aagagaas waxaa sidoo kale dowlada dhexeee dalka ay urur goboleedkaygaad ka dalbatay haddii xaaladu ay sii cuslaato isla markaana ciidamada somalilan ay sii wadaan weerarka beegsadaan in ciidamada dowlada ee aagagaas la geynayo in si toosa aagagaas loo diro ciidamo aan soomaali ahayn si gaara ciidamada midooda africa e amisom loo aqoon jiray haddana loo bixiyey admis somalilan arrintan waxay ku noqon doontaa dhibaato weyn waxaa sidoo kale xilligaa suurageli doona in dadka reer laas caanood ay soo bandhigaan tacadiyadii iyo dhibaatooyinkii kala duwanaa ee maamulka muuse biixi uu u geystay dadka shacabka ah ee ku nool gobolladaas waxayna tani noqonaysaa ambaqaadka furaha ugu horreeya ee la doonaya in lagu maxkamadeeyo msmuuse biixi cabdi madaxweynaha somalilan iyo kooxaha kale ee garab ratada ah eesaga ka ag dagaalamaya beelo kala duwan ayaa dagaalka ka qayb qaadanaya beesha dhulbahantana waxay sheegtay inay qaadayso go-aan walba oo iyadu ay ku badbaadsanayso deegaankeeda waxa ugu horreeya ee la qaadaya ama tilaabada ugu horreysa ee xabatoojin iyo in dagaalku istaagay ay ku dhaqangeli karto waa in gebiy ahaanba ciidamada somalilan laga saaro deegaanada kala duwan ee gobollada s c arrinta labaad ayaa waxay tahay in gebi ahaanba mas-uuliyiinta kala duwan ee somalilan ay si toosa raaligelin uga bixiyaan eedihii kala duwanaa ee ay u jeedinayeen وأضيعش رقم <applause> كبشر البهانتين يو حجرت كبشاس سياسيين تي <applause> سراكيش وده يكون شيء جيّن إلى يهين أرجع جحسو تعصو مو قطع إلى سنسور جلي دون المال ما هسوس عطا أي سنسور جلي ويدنا واحد كده جنت هاي دولة دفتر على الصومالية إلى قاضي سوق قان كده قوني ده يدوها waxaa sidoo kale ay dhinacyada kala duwanee midowda afrika iyo beesha caalam kuba qaadanayaan tillaabooyin ad adag oo ka dhana maamulka muuse biixi cabdi ee sida toos ka uwada gumaadka shacabka soomaaliyeed las canood maanta waxaa lasoo warinayaa in dhowr qof oo kale ay ku dhinteen madaafiicda lagu garaacayo magaaladaas waxaana tani ay bannaanka soo dhigaysaa sida dhinacyada kala duwan ee soomalilan aysan u daraynayn xaalada magaaladaas waxay sidoo kale cadaynaysaa warkii kasoo yaray xagla toosii oo ah siyaasi caanka a deegaanadaas kana soo jeeda beesha dhulbahante oo somalilan qeyb ka ahaa xagla toosiye waxa uu ka goostay somalilan waxauuna ku biiray waaxiska caabinta shacabka ee magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool aagaas ayuuna sheegay in muhiim ay u tahay in la qaado tillaabo walba oo laisku difaaci karo waxa uu xagla toosiye sheegay in muuse biixi cabdi madaxweynaha maamulka somalilan uu go-aansaday inuu isaga baxo magaalooyinka waaweyn ee s c waxa uuna sheegay taas beddelkeed in hadda uu go-aansaday inuu qaato go-aan gooni isagau ah oo ah in uu dhaawac iyo dhimasho badan kaga tago magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool arrintan ayaana bannaanka soo dhigaysaa iskudayada kala duwan ee maamulka muuse biixi iyo dhinacyada siyaasadda lagu garab istaagaya ay sameynayaan balse in dowladda federaalk soomaaliya ay qaadatay go-aan iyada u gooniya oo la xidhiira ciidamada ay geynayso aagagaas urur goboleedka igaado iyaguna si walba u diiday warka ka soo yeeray muuse biixi iyo sidoo kale ismaaciil cumar geelle xubnaha <muchas> beesha caalamka oo maraykanka ugu dambeeye uu ku hanjabay in ay si toosa ula xisaabtami doonaan maamulka muusebiiiislamarkaana xubno kamimaamulkiisoisaguhogaaminayo maxkamad la horgeyn doono in qaar kamiasalaadiinta la yaqaane beesha iaaqoo uga horeeya boqorbuurmad ay qoonsadeen maamulka aatumo in odayaasha dhaqanku ay si weyn dagaalka uga qaybqaadanayaan islamarkaana ay si walba udiideen xabadjoojintan macnaha kudhisnane maamulka muuse biii in ciidamada deegaanku ay qaadeen tilaaba ay kaga argoosanayaan maamulka muuse biii ayna la wareegeen magaalada ygori

waxay sidoo kale bannaanka soo dhigaysaa sida ay u habboon tahay tillaabooyinka ugu macbuulsane la qaadayo iy sidoo kale caqabadaha kala duwan ee la wajahayo arrinta culayskeedale ayaa waxay tahay in muuse biixi cabdi ilaaya hadda garan layahay wax tillaabaa ou qaado sidoo kalena uusan garanayn sida u uga bixi karo dagaal markii hore isagu uu ku yaboohay isla markaana amarkiisa uu bixiyey warqabad t v ayaa idiin soo gudbin doonaa xogaha ugu dambeeya ee kasoo kordha xaaladaha deegaankaasi isbedelada kala duwan ee wax iska caabinta dadka shacabka ah ee guusha kusoo dhamaatay